بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ندوة كرة كل يحكسها في الشيء هي إنه نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام رحمة للعالمين. أدوم كان نحريس الله ونحريسا يدراد لله صادره. وحكى شيء النبي عليه الصلاة والسلام وحلقة شيء رنتي ودداد اللي تددك وحكى شيء تاريخ بنادم حضارة صامرة يتباوي ليدته. أحد كتابه وما الله إلى ذا وحليه حضارتنا هي الأولى في التاريخ التي إذا طرح السؤال لهم معنى الحياة إجابة لا أعرف كل. أنا غير دولة وحليه حضارة يضو تاريخ بني آدم كمرك الله يقبل لي وحضارة يقوه الرسالة ويديون نرشوا محي معنى هيدو ترى هذا قرن ما يقول dadka nolosha garan waaye dee nabi maxamedna garan maaya. waa xadaarada ugu dil iyo dhac iyo boob badan ee dunida soo martay. dhowr boqol milyan bay qabaan. dilka daaya waa dadka xadaarada gaadhay dadka intay dilaan inay haddana baktigooda lafaha bini aadamka intay soo qaataan sokorta ku cadaystaan. soo ma ogid in sokorta si refiner looga dhigo loo caddeeyo casaanka looga saaro. waxay isticmaali jireen bonjar wax la yidhaahdo lafa la tumay. maraykankuna wuxuu isticmaalay red indianskii uu xaaqay malaayiinta ahaa lafahooda sokorta ku caddaysan jiray. faransiiskuna milyan iyo dalkii algerianka uu xaaqay lafahooda sokorta ku caddaysan jiray. xadaarada nabi maxamed waxay ka sheegaysaa waata intay bini aadamka laysay 20 kun oo madaxo algeeriyaan kurkii dadka inta la qaaday museumska Paris lagu daawado wali yaala. maalin dhaweyd bay waxoogaa soo bixiyeen oo lagu soo celiyay Algeria. maalin dhaweyd bay soo dhaweynaysay soo maydan ku arkay TV-yada dadkoodii ay laayeen madaxyadoodii qayb ka mid oo dib loo soo siiyey. xadaaradka khisadoodu halkaa gaadhsiisan tahay. faransiiska filosofyadoodii ugu waaweyn nin ka mid a Roger Garudi baa wuxuu leeyahay xadaarada ninka caadi intay gaajo ku disho sanad walba 60 milyan oo qof bay gaajo ku dishaa buu leeyahay si uu ninka caadi u noolaado. xadaarada caynkaasi hadday tiraahdo nabi maxamed baan wax ka sheegaynaa runtii mala waxay ahayd inaan maanta iyaga wax ka sheegooda u banbaxo oo iska daayo inta kale. waayo wadadaadu liita ayaa damacsan inay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaan. laakiin maadaama nadwada walaalaha qoondaynaya ay u qoondeeyeen inaan uu ka waramo naxariistii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. nabiyullaahi maxamed wakti dunidu ay dayow ku jirto. dayowga sooma taqaaniin qofka marka jihaadu ka luntee dhan uu socdayo dhan uu ka socdo u garan waayo uu dayoobay baa la yidhahdaa af soomaaliga. wakti ay xadaarada bini aadamku dayow ku jirto oo wax u saxani aanay jirin oo ay madow ku jirto hadday tahay aragtida iyo caqaa'idda hadday tahay nidaamka ijtimaaciga iyo calaaqaadka xidhiidhka bini aadamka ka dhexeeya hadday tahay nabadda iyo silmiga iyo waxay ku salaysan yihiin dhan kastoo laga eegaba wakti ay madow dunidu tahay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi maxamed soo diray. waxaana ilaahay cinwaan uga dhigay risaaladiisii markaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. kumanan soo dirin baa ilaahay leeya inaad tahay mooyaane naxariis caalamkaanu u naxariisanayno. isaguna nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka imaam الدارمي iyo bayhaqiba fi shucab aliimaan ay warinayaan. sheekh albaanina saxiixa ku tilmaamay wuxuu leeyahay ayuha annaas inamaa ana raxmatun muhdaa. wardado
warna xariis leedin soo hadiyayaan haybu nabigu leeyahay hadiyad ilaahay idin soo diray oo naxariis baan haybu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qaladii intay dhibtay ay saxaabadu yiraahdeen yaa rasuul allah ud'u ala al-mushrikiin ilaahay rasuulkiisa iyo nimanka gaalada naga habaa markaasuu nabigu wuxuu saxaabadii ku yiri inni lam ub'ath la'ana wa inma bu'ithtu rahma layma soo saarin buu nabigu yiri mid dadka la'nada inaan noqdo ee waxa lay soo bixiyay buu nabigu leeyahay inaan dadka naxariis u noqdo sahih muslim soo warinaya idan nabigu calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu isku tilmaamay markuu iska hadlay inuu raxma muhdaa yahay waxa loo soo diray inay naxariis tahay ilaahayna wuxuu siiqada qasriga sheegaysa ee nafyi iyo isbaat ku soo aroortay waxa uu ku tilmaamayaa nabi maxamed waxa loo soo diray inay tahay naxariisu ibn Abbas tarjumaan al-Qur'aan wuxuu ku tilmaamayaa raxma uu dowladda yahay oo inta rumaysay dee rumayntiisay ku liibaanayaan intii xataa la dagaalamaysa aan rumaynin waxay ka nabadgelayaan buu leeyahay halaagii iyo qaraqii iyo istisaalkii ummadaha nabigooda beeniye lagu samayn jiray imaam tabarina ra'yigaas u rajaxaya waxa xoojin kara ra'yiga maan leenahay xadiidku nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam muslim ku yaala in allaha idha arada rahmata ummatin min ibadihi qabada nabiyaha qablaha فجعله لها فرطا وسلفا بين يديها وإذا أراد هلكة أمة عذبها ونبيها حي فهلكها وهو ينظر فأقر عينيه بهلكتها حين كذبوه وعصوا أمره والنبي عليه الصلاة والسلام إلهي أمته الدور ربينون حريصته يقول ولدنا قلبا النبي قولوا كيريوده دبا تنوح النقضاه سهل أما فرض عدو شيء الرئيسة أيهم النقطة أو مدى خير حتى الرئيسة الثالثة هدي أمد إلهي وبلايا بدورنا يدو تشوك تمركي نبي كيدا بيرسو أي إيجا لهلاقة أمد يدو نبي تشوك لهلاقة وضد إنكار كل عظيم النبي قلت المامي عليه الصلاة والسلام أيها الأحبة علينا الدنيدو si kastoo loo eegaba iyadoo baadiyaysan fitanka iyo bidca iyo khuraafaadka iyo dulmiga iyo basharka la adoonsanayo iyo dadka la gumaysanayo ay dunida maanshaysay oo meel kasta ka taagan tahay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi maxamed soo saaray ambiyada kale ilaahay wuxuu ku tilmaamay wa ataani raxmatan min cindih laakiin nabiyullaahi maxamed waxaa lagu tilmaamay isagu نحرست بين سجدتي إلهي صوتا إلهي نوح القرآن كقولي قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم إلهي حقي نور كواحد مفسريته كفسران هل كان النبي عليه الصلاة والسلام نور هي كتاب مبينة لبدا سيدين يمبا ألا ليه سبحانه وتعالى حانو يمددك إنه ظلماتك مقدقة كساره وبني آدم كمان كيسو ينو عافي ماذو وورور كلا بيدقو والروح ديسو حسشو ووحو إنه ليه وقرته ودوني دا وحو وشوه وفهمه تاسان حريسو وين نبي الله محمد أن حريص تاسوها إلهي ليه وإن تطيعوه تهتدوا هذا مقاش هذا الدعاء وهارون إسان هذا واحد لنا خلق يقول نبي قوها عليه الصلاة والسلام حريص وهرين مدي سوها ومدي نبي محمد الله صادر المؤمنين تنغطي إلهي وحليه لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وحيديه مبا إلهي ليه رسول إذن كترسن وعزيز عليه ما عنتم أي كو أدكت هاي نبتين حريص تودين هي درادي حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم
إلهي وحكو سفيري مركا رؤوف رحيم إنو يهي دادك مؤمنين تا دب كستوسو قادانا إني دبس وحكو غفلا حديث كي صحيح مسلم ككوية للنبي عليه الصلاة والسلام انتو هبين كي كاعو استغى آخرنا يا آيات القرآن إلهي لئن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم آيات النبي عيسى والله إله ودات كون عذابتنا وضمها هذا الدم بدافتنا هذه أود بدن وحكمة بدن أي النبي قوح بلا بهبين كي سجد دعينا يوم مدوا دعينا اللهم أمتي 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 إلى هذا أو يو نحرسنا يوم دي سينا العذاب أيها هبين دن أوي أولي إله أمت ضيدي دبتنا جبريل بقى الله صادر سبحانه وتعالى يسوق أيها وحلا جبريل واحد ويديسه وما يبكيك حكى هنا نبي عليه الصلاة والسلام وشاغي مركة دبتنا إلهي سبحانه وتعالى جبريل وحو صفره وكيري إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك ومضى ذلك كذا وكار لقليل نبا إلهي سبحانه وتعالى كغور حمين من نبا إلهي سبحانه وتعالى أيها الأحبة حديث وحا وتلمام يسيدو مدوغن حريساني يسيدو ورورك وبقضي عائشة أي حديث كلو حسن والشيخ الألباني كنت الماميو أي واحد إليه الرسول كيسيوي الدعاء مركز النبي يقول اللهم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخر ما أصرت وما أعلنت إله عائشة دم بجادي هوري يكادي دم بناف وحي قرصتي وحي كوريا شيبا إله ناف مركز آد قصة شيء عاش إلهي مدح فورا سي وقصة بيسي مركز النبي يقول أي يسرك الدعاء دعاء إذا تلميك فرح جالسي وما لي لا يسرني دعاءك هو ما ساني فرح قال بيتي وحنا بيقول والله إنها للدعاء لأمتي في كل صلاة إلهي ما كنا أرتين النبي وحلي عليه الصلاة والسلام الله كنا أرتين والدعاء ده أنه مضى يدعو دعاء صلاة كسته صلاة كسته النبي محمد ينسى دعاء يجري والدعاء ده صلاة والله ومضى يدعو دعاء كواسي واسيد ولندق بيجي وحكم ده ومديسي هدي وقت وقال هذا أنا وحكي له تلمام هدينا يا ابن عدو جيس سيد ولندق بيجي مالطة أحيانا تشويه إسلام ككسبة هي نوع من تروريست كا لو صوب بنيا مرة بوصوب قبضنا أنا هذا وحكم ده حديث ثقل دن رجب بدأ يوديك سدين النبي عليه الصلاة والسلام حديث كه صحيبة وحكيرة ما لنبو كعبة يجري markaasuu wareegay isagoo tawaafayo sanadiidii quraysheedna ay meesha fadhido ayuu soo wareegay markaasay caayeen oo ku jeesjeeseen oo maageen wuu dhaafay wareegii labaad buu haddana soo maray sidii si leeg bay u caayeen oo maageen markaasuu dhaafay wareegii saddexaad buu haddana soo maray sidii oo kale u caayeen oo haddana u maageen intuu ku jeestay buu markaa nebigu wuxuu yidhi taclamuuna yaa macshara quraysh أما والذي بعثني بالحق لقد جئتكم بالذبح ما أكتب بين قريشي إلهي ما كنا أرتيه اللي حق يقصوا صارا كنا أرتيه جوع عبان إذن الله يقول وأنا ما كان عايي أي النبي يقول جوابه تتكبر بوحي مودين إن يتقف قاس قبطان بمدح أنت اللي جويين لا الله صارا دبتنا عالم كالسلام يدور الله صارا الله يلاحظه وترر قلوب مدى المسلمين تاعي سؤال سويدين تلو حويان هدي إلهي بونبه وقلت المامة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين مركي كوتشي سيسا ينو الدوافيو ويدا كيريه مركو قهك عنه ونادا يسيدو ولا دغم مكي كساري كسيتو مي كسو كتغي مركسو تغي طائف سيدا ودا تغاني مركسي عربت يو ضدك حنحن كدرين markaasuu ka soo noqday isagoo dhiigu da-ayo carada haysay iyo siduu u warwarsanaa maan garanin buu yidhi nebigu ilaa batnu lakhra meel la yidhaahdo markaan marayaan miiraaba gartay meesha aan marayo ilaahay baa malag u soo diray malaga buuraha loo soo diray waxaa la yidhi labada qoladan sida kuu gelaysa reer maka haddaad rabto
akhshabeynka labada buurood ee hareeraha ka xiga dusha laga saaraya. nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda kuwa ilaahay caabudaan ilaahay u shiriik yeelin in alla ka soo saaro. naxariis uu naxariisanayay dadka. 21 sannadood bay la dagaalamayeen. 21 sannadood waqti ku dhow sanadkii 8aad ee hijriyada buu furtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. 2 sano sulxiya unbaa ku dhex jira. 21 sano iyagoo la dagaalamayay ayuu ka xoog batay oo magaaladoodii qabsaday. markuu soo galay muu odhan madaxa ka wada guroo laabta u saaree war maxaa filanaysaa buu ku yidhi. maxaa iga filaysaa? waa la isu bihinbihiyey. dabeetana wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam idhabuu fa antum tulaqaa aw laa tatriba calaykum alyowm, sida riwaayadda xasankii tilmaamayso. canaani maanta korkiina maaha, iska taga waynu fasaxaya. dabcan waa jirtaa qof iyo 2 iyo 3 la dilay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam amray in la dilo sanaadiidooda ka mid aha. sanaadiiddaa waaweyn mooyaane ciduu nebigu dilo kale ma jirto oo amray in la dilo. laakiin dadka badh bay isku dabarogtay diintu oo dad badan laayay. laakiin waxaynu u soconaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gaal iyo muslimba naxariistaasi kula dhaqma oo noloshiisu naxariistaasay dhammaanteed ahayd. oo markuu xoog bato kaa wax cafiya naxariisanayu ahaa. ilaahayna wuxuu ina leeyahy diintaba waxaan u soo dejiyay inaan nolosha idin fudaydiyo. yuriidu allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. nabi maxamedna calayhi salaatu wasalaam waata la leeyahay 2 arrin lama dowransiin ilaa yakhtaara aysarahuma maa lam yakun isma. ilaahiy wuxuu dooranayay 2 arrin oo kasta kii fudud inta aanay dembi ahayn. dee ilaahayna qur-aanka wuxuu ina leeyahay maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. oo ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya iyo ciqaabtiina haddaa ilaahay u mahadnaqdaan oo aamintaan aad rumaysaan. ilaahayna waa shaakira caliima. waxa uu nabi moxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa tilmaamaya sida uu dadka ugu dadaalayay inuu naar uga badbaadiyo ugu naxayay. waa ka xadiiska saxiixeynka ku yaalla tilmaamaya aniga iyo dadku waxaanu isku nahay sidii nin dab shitay oo bahashan baalaweyntu ku soo ururtay oo dabeetana ka celinaya xidhiweynta ku soo ururta dabka iyo meelaha laga shido. waxaa jira xayawaano yar oo duulduulo oo ku soo ururo dabka, kuwaasuu ka celinaya sida ninkaa dabka shitee kuwa ka celinaya ayaan ahaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam midii ka celinaya. idina way isku sii maqiiqayseen anna guntigaan idan hayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. naxariis daraaddeed ayuu guntiga u hayay dadka nabigu calayhi salaatu wasalaam. ayuha alaxiba, waa kuwa intay dhiigga ka keenaan u lahaa allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. ilaahu tolkay u naxariiso dembigood dhaaf waxba garan maayaanu ku tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. waxaasoo dhan waxaynu uga dan leenahay ama waxa ay tilmaamayaan naxariista uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddan u hayay iyo ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu soo dirayba inay naxariisahay. mucaamalaadkiisii fardiga ahaa ee dadka si ula dhaqmayay haddaynu wax ka tilmaamno waxaynu naqaanaa salaad buu dad tukiyey markaasuu ilmo ooyaya maqlay isagoo isaga salaada dheeree markaasuu khafiifiyey salaaddii buu dadejiyey isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa aan dareemaya ama waxaan uu ka naxay nabigu calayhi salaatu wasalaam hooyadaasi dareemaysa ilmaheeda oohinteeda daraaddeed buu salaada u fudaydinayay. waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu ahaa nin acraabiya masaajidka soo galay kuwa gafa siduu ula dhaqmayay. nin acraabiya intuu masaajidka soo galay ayuu halkaa dambe inu yara faagtuuna uu iska kaajay. dabeetana waa la guhaadiyo waa la maagay. laa tusrimuu warkaadida ha ku goynina iska daaya iska kaada dhammaysta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. markuu dhammaystayna waxa uu sheegay nabigu saxaabadii 2 baaldoo biyaa soo qaada baaldi biyo oo ku shuba buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. isagiina waxaa loo sheegay aayar
masaajidda inaan loogu talagelin kaadida iyo waxa kane ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisuna inay tahay wax loogu talagalay. waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisana uu ku boorinayeyna kuwa naxariista noqdaan. sidaa ogeed ayuu wuxuu lahaa, waxay yidhaahdeen waladii nafsii biyadih laa yadacu allahu raxmatahu ilaa calaa raxiim buu nabigu yidhi. ilaahay baan ku dhaartay alle naxariistiisa ma dhigiyo qof raxiima mooyaane. markaasa yidhaha oo kulligaya waanu naxariisanaay. markaasuu nabigu yihi uma jeedo saaxibku saaxibka waxa u naxariistee yarxamu nnaasa kaafatan baan u jeedaa buu nabigu leey, mid dadkoo dhan u naxariista. waxuu nabigu inoo tilmaamay man laa yarxam laa yurxam, qofka aan naxariisan inaan ilaahayna subxaanahu wa tacaala u naxariisan. inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa. kii markuu nabigu ilmaha yar dhunkaday yidhi oo carruurtiina imaa dhunkataan anagu ma dhunkanee, sida soomaalidu mid adag unu ahaa. dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi maxaan kuu sameeyaa haddii ilaahay qalbigaaga naxariista ka saaray, raxmadda ka bixiyey. ayuha alaxiba, waxaan leenahay nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa waxay gaarsiisnayd xayawaanka inuu naxariisto. lacana allahu man mathala bilxayawaan. allaha nacdala buu yidhi ninka tamhiil ku sameeya xayawaanka, ama ninka wax lagu dhugtamo ka dhigta. ama wuxuu nabigu inoo tilmaamay war xataa neefka haddaad gowracaysaan gowraca hagaajiya, oo neefka aada gowracayso gowriciisa u naxariiso hagaaji buu nabigu tilmaamaya. haddaynu isnaahno ka waran intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis raxmo iyo naxariis ku saabsan ee ummadda ku irshaadiyey, waktigaynu haysanaa kuma filla. waxaan ku soo koobayaa maadaama waktigu gabagabayska yahay, ilaahay diintan ciwaankeeda wuxuu ka dhigay inay naxariistaa tahay. ilaahay isagoo dadka u naxariisanayu nebi maxamed soo diray. nebi maxamedna fii daatihi wa fii risaalatihi wa fii mucaamalatihi linnaas inuu naxariisaha. isagu shaksiyan raxmo alle inuu ahaa ilaahay soo diray. diintu sidayna naxariis xagga rabbi ka timi inay tahay, oo bini aadamka tiiha iyo wareerka adduun ka saaraysa, aakhirana uu ku badbaadayo. dhaqankiisa iyo mucaamaladiisa ficilkiisuna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaal iyo muslim iyo xayawaan iyo dhirba kula dhaqmay. nabigu calayhi salaatu wasalaam xayawaan neef geela oo ilmaynayo arkay nabigu, markaasuu yidhi war neefkan yaa leh, hebel baa la yidhi nin ansaarta ka mid ah loo sheegay. ninka ansaartaaba wuxuu ku yidhi war neefkani wuu ii cabanayaa, waxaanu ka cabanayaa inaad ku shaqayso aada gaajaysiisana. yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisu ilaa xayawaankay gaadhsiisnayd, ilaa basharka, ilaa khalqiga dhammaantii. laakiin dad baa maanta isku dayaya inay aflagaadeeyaan. aflagaadana waxba yeeli mayso nebiga cadamadiisa iyo weynidiisa iyo magaciisa iyo naxariistiisa. laakiin innagaa laynooga baahan yahay inaynu booskeena qaadanno, oo maamulku uu wixii xil saaran qaato, oo culammadu intay sheegi karto sheegto, oo rijaaluliclaam wax kalaba way xayaysiiyaane ay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba uga hadlaan. oo inta aftahanka alla ka dhigay ee gabay iyo hees iyo buraanburba tirin kartaa, dee nebi maxamedba masaajidkiisu lahaa uhju weerar malakul jibriil oo kula jira weerare, inay dee weerarka yari markooda qaadaan oo nebigooda u hiiliyaan. dee hiilu maanta waxaa muslimku inta uu taagan iyo kusoo hadhay waxaa ka mid a war nimankaa waxooda iska daayo haybsanina. intaa ma yeeli karaysaa? nimankaa waxooda iska daayo oo haybsanin u dhiban mayside, waa waxaynu wada yeeli karayno. idan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa inaynu hiilinaa, waana kas innaga laynooga dan leeyahay. wixii isaga ka soo hadho dhan qaanuun baa ka yaala. waxa qariibka waxaa ka mid ah dee gaaladu mid caqli le lagama waayo. wasiirul khaarijiyaha finland baa hadlo wuxuu yidhi haddii ay ka hadalla buu yidhi dadka madow qaanuunka cunsuriyadda ku qabanaya buu yidhi. oo waxaa lagu odhanaya cunsuribaad, dadka midab kale hadda laga hadlo
haddaan yuhuud ka hadalla buu yidhi waxaa lagu odhanaya waa mucaadaatu saamiya. faransiis gudaheeda yuhuud daaye maxraqadii ka dhacday jarmalku dadkii uu ka laayay haddaad tidhaa war tiradu intaa way ka yarayd waa lagu xidhaya. hadda maaha lama gubiniyo waxaa waa la mariyey baad leedahay laakiin tiradu intaa way ka yarayd haddaad tidhaahdo xaqu ma lihid. waa mucaadaatu saamiya, qaanuun baa faransiisku saxaxay ah in la xidho. haddaad tidhaahda buu yidhi dumarka ka hadasha waxay odhanayaan buu yidhi waa yasidii dumarka iyo xaqiraadii dumarka oo dunidao dhan baa ku qaylinaysa. laakiin buu yidhi muslimka haddaynu wax ka sheegno waxaynu idhaahnaa buu yidhi waa xoriyatu tacbiir. waa gaal ninkaasaa u hadlaya walahi marka muslimka laga hadlana xoriyatu tacbiir baynu la soo cararnaa. marka kuwa kale laga hadlana waxaynu ku tilmaamnaa inay qawaaniin ay ka taalo. idan waa dan lagaa leeyahay. laakiin mid baan idiin sheegaya, dadku inta badan waxay dhahaan yuhuud waa yuhuudi waa rag ragoo wax iska celiyey. yuhuud inaynu ishayna iyo raganimadoodu waa kala laba. yuhuudi waa rag wax iska celiyey, waa raggaas faransiis ku sandulleeyey inay yidhaahdaan maxkamadayada qofkii wax ka sheega waa in la xukumaa. ninkii wax iska celiyo bay dunidu daysaa. miskiin baa miska la fuulalay soomaalida ku maahmaahda. jawaabtaa laynoo aadibay salaadii. asalaamu calaykum waraxmat ullah.